todobaad ka hore dhegaystayaal intiiniina dhegaysatay waxaad maqasheen jenaraal cabdiraxmaan caare oo ka mid ahaa madaxdii sare ee milatariga soomaaliyeed ee hogaaminaysay dagaalkii dhexmara etoobiya iyo soomaaliya sannadii 1977 ilaa iyo 87. jenaraal caare waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhaliyihii abaalmarineed ee dagaalkii kadib iyo sida uu sheegay ujeeda la'aantii dagaalkaasi oo uu isagu u arkayay inay ahayd uun in lagu burburiyo ciidamadii soomaaliya ay markaasi lahayd. waxaa kaleeto uu jananku ka hadlay arrin ka dhacday meesha la yidhaahda garab case oo u dhow magaalada jigjiga oo ciidamada soomaalidu ay ku dileen 84 iyaga ka mid ahaa oo jenaraal caara uu ku tilmaamay inay ka mid ahaayeen raggii dagaalka ugu qiimaha badnaa. haddaba waxa isaguna aannu arrintaasi aanu wax ka weydinnay cabdirasaaq caqli oo ka mid ahaa saraakiishii wax ka hogaaminaysay ururadii ciidamada goobahaasi ka dagaalamayay. cabdirasaaq caqli waxa uu bilaabay sida tan: laba aag ayaan dagaalka ka qayb galay. mid wuxuu ahaa aaggan Harar ayaan ka qayb galay, markii dambena waxaan ka qayb galay aaggan Jigjiga iyo Jinacsanayntaas ee eriyada Sankac ayaan ka qayb galay. waxaad ka warantaa cabdirasaaq, bal ka waran dagaalkaasi, waxyaabaha aad ka xasuusan karto ama kuugu cuslaa adiga markaad eegto maxaa ka mid a? Horta dee dagaalku runtii asalkiisuba marka dagaalka la galo waa wax wada dhib badan, hase ahaatee waxay sii kalafan yihiin markay qofka ku adkaato marxaladda uu maraya ee aada ugu adkaato. intii aanu dagaalka ku jiray annagu waxay noogu xumayd markii aanu maraynay Harar agteeda, oo markaa anigu waxaan ahaa taliye urur oo mar ururka iyaga la go-doomiyey oo 4 dhinacba laga maray oo la waayey meel cuntana loo soo mariyo iyo saad iyo rasaas midnaba la waayey. markaa waxaan ku jiray doox Harar u dhow agteeda oo ilaa 3 kilometer u jira. markaa dooxaasi baa run ahaantii aanu difaac weyn ka galay. markaa haddaba markay noogu xumayd waxay ahayd markii aroornimadiibu dagaalku bilaabmay, markay casarkii gaabnaad ahayd ayaa raggii taangiga la dagaalamayay dhammaantood ay noqdeen wax dhaawaca iyo wax dhintay. markaasina ilaa 3 taangi ayaa nagu harsanaa. dabeeto 3 taangi ayaa la waayo, cid alayaale cid ku rida xabad. lidka taangiga raggii ridayay ee taangiga xabadaha ku riday lidka taangiga yaqaanay ama basuu ka watay ama ma garanaysaa quryahan B10-ka oo aanu haysano markaa ama B11-ka labadaba ma garanaysaa riday, ayaa dhammaantood waxay noqdeen rag dhaawac iyo dhimasho. markaa waxay nagu kaliftay 2 nin oo dhaawac ahaa inaanu qaadno oonu hor dhigno taangiyada soo gelaya, markaa wadada soo gelaya. haddii markaa cadceedu dhacdana ciidanka iyagiioo nagu dhow oo dayaaladuhu hortaagnaayeen ayaa markaana soo gelaya oo ciidankan xagga dambe naga fadhiistay baabiinayaba. 2 nin ee dhaawac ahaa ee la qaaday wadada labadooda dhinac baa la dhigay. markaa markuu taangigii dooxiisa uga soo baxay buu ayuu ku dhuftay ninkii ridayay, ma garanaysaa lidka taangiga riday, ayuu taangigii si fiican ula helay uu ku ololeyay. dabeeta isna taangigii ka dambeeyey ayaa isna toogtay oo halkaa ku diray. markaa ninkii kale lidka kale taangiga haystay ayaa isna taangigii toogtay, isna ku riday kii kale xabadii kale ku riday, isna ku ololiyay. haddana taangiga ninkii toogtay ee dhaawacmay markaa joojiyey, labadii taangi horta halkaasaa lagu joojiyey, halkii bay ku waaqeen. dabeetana ciidankii waxay noqotay inuu iskala jeesto oo aanu kala jeesano, oo markaa ilaa cadceedu dhacaysay aan xabashadii ay u suurtageli weyday inay ururkii dhinacla kasoo galaan. cadceedii markay dhacdayna waxaaba na soo galay ciidankaygi oo ilaa ma garanaysaa dhowr urur ah. haddaba waxaa iyadoo la yaab leh ninka sidaas oo kale, ninkaa maalintaa dhaawac isagoo ala qaaday ma garanaysaa taangiga toogtay, ninkaasi wuxuu ahaa raggii lagu dilay Jigjiga ayuu kamid ahaa, oo dhaawac ahaantii inta loo soo qaaday la keenay Hargeysa. markii uu soo bogsaday ayuu yimi Jigjiga, dabeetana raggii lagu laayay Jigjiga garab cas lagu laayay ayuu ninkaasi ahaa. isagoo nala jooga ayaana la yidhi markaa urur walba ha keenaan 12 nin oo ay ku kalsoon yihiin.
ومركا تريه إن أجا حكميها محمود إرو كورنيل إروها هي يدي أورو البلبية تنقف كينو لما تلبية تنقف قف أنا إنه البحوقات السبوقات مركا البلبية تنقف لوك السوني رونا هانت أنا مركا وحنا قات البلبية تنقف ولا تلعسيني وناجلي مركا نيكا سانكوتا كرتنا وحنا أوجاني إن يرك الدباء إن رجي للعي أورو البلبية تنقف كينو فطبعا أوربانو هنا مش عارفه مركا واحد وين مش عارفريس ديت هنين هل كان لجودري يا عارفريس ديت كان مركا متلاوعة وكسوة فكري وميدهن لوجتري نكاسة شيء مركا إنسى جيل لاي لكن سنكا كسوة بدات بعدي وصل صور ده حق علي قلب نمضي ما تعرف كي أي صور ده حق علي أيضا كي مش فدي مركا سوي صور أيك عندك كذا علي oo xawana ayaa ay warbixin soo rajil la rajil la rajil la sabahiga marka adigu ninka miyaad aragtay miyaad la kulantay waqtigaas ha waan allah saraakiish la kulantay baan ahayna marka ku soo noqotay ee u timid marka magaranaysa cornel erro oo tii magaranaysa maxaragan dheel gulaayay iyo xirmaha oo de magaranaysa waabur weydiinay oo waan u tagnay oo wax saraakiishaydii dhanba u tagtay dadku halkee baa hadalka ugu tagtay markaas ay kula hadlaysay waxaan ugu tagnay taliska oo ka sameysna marka hudheel ku yaala jigjiga hudheel ku yaala ayaa taliska ma garanaysaa aagaasi markaa laga dhigay hudheel magaalada bartigeega ahaan jiray ayuu taliska halkaas aan ku tagnay isagu muxuu idinku jawaabay markaa tiraahdeen arrintaasi ayaa ka dambeeya mama sababta lagu dilay maxay tahay sababta lagu dilay wuxuu yidhi waxay ahayd isagu lahaa askar fara badan waxay sameeyeen inay markan dagaalka kululaaday inay dad badan ay qaradaan oo ay aaga aad uga soo baxaan marka isagu wuxuu yiri sababta lagu dhigay horta waxa bixiyay buu lahaa madaxda ka sareysa amarka bixiyay buu marka anigu waan fulinay buuro ma garanaysaa si aan inta buu soo bixin oo soo xarrin rag ma garanaysaa example lagu tuso oo ma garanaysaa halaga dhigo ayay soo ka dhigay لكن تعال تفرق بدنا نوصل كلا دول تكبر يقول لي وارك محسوت قليل تسمه هنا فجنا ديك الرد تقالوا يا والله صبر كاسي وحوها عبد الرزاق عقلي أو كم ده حسرا كيشي كقيب قاعدة تيد قال كي كل يسقال بقول يتضبي يتضباطن كي إلا يسديد يتضباطن كي نحمر سوماليا إيتوبيا haddaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee waqtigaas intii aanay dagaalka cadeysanin waxa dagaalka xukuumadii Soomaalidu ay ku doodaysay inuu ka dhaxeeyo jabhadii xoreynta Soomaalida galbeed ee marka magaceeda la soo gaabiyay la oran jiray WSLF jabhadaasi waxa xoogaya guud u ahaa intii dagaalku socdayba Cabdillaahi Xasan Maxamuud oo markii dambe danjira noqday Cabdillaahi Xasan Maxamuud waxa aanu weydiinay doorkii jabhada WSLF ay ku lahayd dagaalkii Itoobiya lagu qaaday waxaanu marka hore uu ku bilaabayaa sidii jabhadu ay ku samaysantay bismillaahir rahmaanir rahiim wallahi aadan waa arrin aad u ballaaran laakiin haddaan soo gaagaabiyo ha dadka Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed meel uu joogaba doonid rabitaan raqbad buuleeyah raqbadaas waxay ahayd gobollada Soomaaliyeed ee maqan in la xoreeyo oo xurriyad iyo gobolnimo la gaarsiiyo dowladdii waqtigaa jirtay aad hadda sheekh taariikhda aad ka taabanayso 22kii Oktoobar ka dambeysay 1969 ka dambeysay ee nimanka militariga ay maxamed siyaad madaxa ka yahay hoggaamiyeen charterkeedii qodobadii dibadda waxay ku soo dartay dalalkaas maqan oo markaa saddex ahaa in iyagana xurriyadoodii loo raadiyo sidii lagu xoreyn karaba inkastoo hadalka ka muuqatay hab nabadgelyo in lagu raadiyo arintaas waxaa dadku way wax badan bay isku khilaafsan yihiin laakiin waxaan hubaa doonid Soomaali weyn in dalkaas dalalka maqan ee Soomaali la doona ragbad saas inay dadweynaha Soomaaliyeed ku jirtay koonfur iyo waqooyi iyo meel ka soo joogaan marka 1962 maqtal daahir garaad jabhad uu madax ka yahay ayaa oo layda jabhada tahriir Soomaali al jabhada almutahida li tahriir Soomaali algharbi oo marka almutahida leeyahay looladan leeyahay inay ka muuqdaan gobolada Soomaaliyeed ee maqan oo dhan xataa Jabuuti ay ka dhex muuqato dadkan Soomaalida galbeedka ka koreeyay xataa aan walaalahan nahay
harar iyo oo kale ay ka dhex muuqdaan aragtidu ay ahayd ama ay ku sameeyeen barnaamijkoodii siyaasiga ahaa. Jabhadaasu lixdamaadkii saddexdii lixdankii afartii lixdankii ay dagaalamaysay waa kii laba goor labada dowladood, dowladda Itoobiya, boqortooyada Itoobiya ee weyneyd iyo dowladdii Soomaaliyeed ee markaa dhalatay ay hargdanka xunxun ee dagaalkii uu ka dhacay dagaaladii Togo Jaale iyo waa la yaqaanaa xuduudaha sida adag uga dhici jiray. arrintaasu waxay koosgaraynaysay dadka Soomaaliyeed oo xorriyad rabay inay kuna biiraan markaa raqbadoodu ahayd dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay. kadib wajaha siyaasadeed ee adduunka wuu isbedelay. dadweynihii reer galbeedka ama dowladihii reer galbeedkood siyaasada adduunka gacanta ku hayay waxay go'aamiyeen oo afrika u sameeyeen, afrika waxba loo yeedhin jiray in xuduudihii uu isticmaaru ka tegay aan waxba laga bedeli karin, innaga siyaasadeenina way la bedelantay. marka dambe waxaa lagu hawlgeli jiray jabhadahani inay gobolladooda xoreeyaan dowladdii Soomaaliyeed ee jirtaana midday dooni ha ahaatee ay taakulayso. waxaa marka aan soo ururiye ah waxaa dhalatay jabhadii xoreynta Soomaali Galbeed WSLF waxay dhalatay 1976 bishii January ayaa waxaa lagu sameeyey jabhada lagu doortay meel la yidhaahdo Bari Weyne oo magaalada Wanlaweyn u dhow. jabhadaas waxaa la ii doortay xogayo guud aniga. jabhada halkaasaa lagu doortay markaa la dooran hayeen iyadana waxaa markaa koosgareeyey tii maqtal daahir dagaalkii dambe ee labada dowladood 46-kii iyo yar hakatay kaalmihii dowladda Soomaaliyeed siin jirtayna wuu yaraaday. marka way yar biiqbiiqda way yar joogsatay laakiin weli ruumadkii ama iyo kulaylkii gudaha Soomaali Galbeed uu ka jiray xabad xabad yarna way iska dhici jirtay. waa la cusboonayey marka jabhadii waxaa lagu cusboonayey haddaanan xaqa ka leexanin raqbad dadweynaha Soomaaliyeed laakiin ay dadka Soomaali Galbeed la yidhaahdaa buddiga u ahaayeen iga aamin qabiil ma lahayn Soomaali waa u dhammay. kadib jabhada markii la doortay dowladdii kacaankuna way yar xoogaysatay oo midowga Soofiyeeti iyo dowladaha bariga Yurub way waxay ka heshay iyo China iyo Korea iyo kaalmo xagga hubka iyo waxyaabahaasa ay ka heshay. dadka Soomaaliyeed waxay bilaabeen marka Itoobiya burburtay boqortooyadii mudaaharaad baa ku socda xayle wakaa xukunkii laga eriyey dalka maa la xoreeyo tabasha Soomaaliyeed bay noqotay arrintaasi, qoysna gaar uma ahayn. arrintaas way dowladdii kacaanka ee jirtay madaxdeedii way dafcisay horey u riixday in arrintaa wax laga qabto. marka guddigaa la aasaasahay anugu waxaan ahaa tacliintan joogay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaan ahaa meeshaas Bari Weyne bishii January kowdeedii taqriiban 1976 jabhadaas halkaasaana lagu doortay tababar gaaban oo military oon anagu baruurta lafaan ay ku difaaci karno komandosnimo yaan muddo galay intanadii madaxda ahayd guddiga fulin 25 bay ahaayeen xogayaha guudna aniga ahaa. jabhadu waxay lahayd kaadir ku soo tababartay mar hore Korea iyo China iyo meelahaas oo ay dowladdii Soomaaliyeedna u sahashay kaadirkaas inuu meelahaas tago. saraakiisha Soomaalidana qaar baa noo imaan jiray, jeneraal Galaal baa ka mid ahaa, haddaan waxba la qarinaynin imaan jiray oo hawsha nala wadi jiray, tababarkaana dusha ka ishraafi jiray. ciidamo markaa noo xeraysnaa oo meel la yidhaahdo ku xeraysnaa Qoriile oo Warsheekh agteeda ah iyo kuwo noogu xeraysnaa meel la yidhaahdo Agabar oo magaalada Hargeysa koonfurteeda ah iyo kuwa ku xeraysnaa Shimbiraale meel ilaaho Xudur agagaarkeeda. intaaba ciidamo jabhada ahoo horay u tababaraa dagaaladii hore galayna way tababari jireen, khubaraha militariga Soomaaliyeedihina way joogeen, marmarna ma qarsoodi ma ahayn inay kuubaan iyo waxnoo imimaan jireen oo waxnoo yaanina kaalkaalmayn jireen, abka ma qarsoonayn. dowladaha kale ma ogeen, laakiin shacabka Soomaalida iyo dadka mas-uuliyiintii arrimahaas way la socdeen. kadib dagaalkii jabhadii waxay bilowday sanadkaas 76 ayaanu gelinay ciidanka gelinay Shimbiraale Xudur ereya ceel barde 1200 ah aniga iyo jeneraal Galaal iyo niman nala socda, waxaanu galay ilaa xuduudda Itoobiya ceel biciid meel la yidhaahdo oo xadka 20 kilomitr jira. ciidankii duufaan markii dambe la baxayna waxaanu ka gelinay Qoriilaanu ka bixinay aniga iyo jeneraal Galaal iyo niman kale oo madax ah, iyagana waxay ka galeen ceel barde waxay mareen goday kolkay qallaafi iyo iimay goday dhexdooda joogaan ciidan ragaad la yidhaah yaa halkaa lagu sameeyey. ragaad macnihiisa waad garan inuu ciidamada Itoobiya lugta ka galo oo lagu hubaraan meel lagu dhaqaaqi waayo oo goday iyo iimay la kala gooyo, goday iyo qabridaare la kala gooyo, ceel kari iyo qabridaare yaani iimayl goday la kala gooyo. kii kaa ka horreeyey gorgor baa la dhihi jiro horu u socday ilaa Gindar iyo Gooba
فلانا وحو اسي قدبي فيق ايو قبالك هرقي واتا عيدان كي كبحي هرقيسة ايريا اقبر وحي كبحين هالكا وحالاقا قرراي كنتون اي سيديد بابور وددك سوماليدا ودانيين تا ايريا هرقيساتك اي ليهين باهبين مدو حدك لقا قتلابي وددان ديري جيجيه كبحدي لقا حبور مرتا ايه كب قدبينو توقفا فانيد بهالكا لقا قدادعي احمارادا جيجيه جوكتيه عيدا مدود وي اقاين وي كود عوائن وب عصري اي بازوكا ان لو عادلا هينو يرو قربك لغو قاتو اي راديان ركالوه لغو حليلو اي وحو البنوي وتين مركز محوة يا عبد الله ما انتي اني سوق لن عيدا مدى سوماردو ما سوق لن عيدا مو عيدا ما لكو ايدا لسعودين مايا وحالا سعودين مركا عيدا مدو كخبراء bay ula socdeen saraakiil iyo dad yar yar oo ama saraakiil xiyeena oo aan dagaalka toos u galeynin ee tala ah baa la socday waxay ahaayeen jabhad tababaran ciidamada Itoobiya waxaa lagu qasbay inay caasimadaha iyo magaalooyinka waaweyn ka bixi waayaan halka markay arintu marayso muddo kadib dagaalkuna socday ayaa ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa maalin ii yimid tur isagoo safiirka Addis Ababa talaax buu igu yimid للتاريخ وحنيان أشيدية والدنيات بانا كموقت بصفتي أن حكايه جفت حرين تاهي وحيلي أحمد سليبان نوان صوارك محمد سياد نوان صوارك إتيوبيانا مانتا ويبربوفتي هادي أن دل كاس مانتا لغا حرين إن إتيوبيا فور إيفا هاد كدب وحبيان ليسكو دين هاداد عبد الله وحسامين كرتو آز حكاية قولي أدود utag maxamed siyaad iyo ahmed salaban iyo dadka talada hayo src go arinta ha lagu dhaqaqo waad arintaas waxay ahayd abaal iyo kalgacayl weyn oo u hayay abdirahmaan ahmed cali waad aniga galabti baan oroday si sidayoon dalbaday maxamed siyaad oo afisiyonaha fadhiya inaan dalbado halkaan dalabkii aan geystay oo waxaan rabaa wada inaan arko oo dalbaday nin baa la ii soo diray sargaala ninkii aad hadda uma xusuusto nin imminka london ku nool oo la yiraa maxamuud ugaas inuu ahaa baan u maleynayaa ninkaasi waa la qaaday maxamed siyaad oo keligii meel fadhiya kan ay cabadan oo gaxwo qaraar iyo wax ku haysto oo waraaqo iyo wax muraajacaynaya yaba la iigey waxaan ku iri maxamed siyaad oo waad mahadsan tahay qaranka soomaaliyeed waxaad ka badbaadisay liidasho waad jaamacaddii wadaniga ahayd inay furmaysaan arkayaa waad ardaydii Soomaaliyeed iyo wixii in la badiyaan arka waata go'aanadan hadda soo baxayay waa go'aan aad iyo aad wax ku oola qarannimo weynaatay oo koreysa in dareensana maxamed siyaad markaa waan ku buuqay waan arkay hadalkayga inuu aad ugu dhagan ugu liyaa wuxuu yiri miyadan ogeyn in adduunku maanta ay niman reer galbeed la yiraahdo isticmaaliyiin u taliyaan oo wax cayn kaasa aan la samayn karin yaani ciidamada Soomaaliyeed inay toos u galaan waxaan idhi siyaabo fara badan yaa la samayn karaa yunidiyaa lagu xoojin karaa jabhada gudagobnimadoonka dagaalamahaya hubka loo kordhin karaa waxyaabahaasoo dhan yaa la samayn karaa waa garta iska tag buu yidhi muddo gaaban kadibna annagoo kooxa buu noo yeedhay wuxuuna yidhi waxaan arrimahaas mudday socdeen maxay idin la tahay wuxuu kaluna dareensiyey in dadka soomaalimuddo dhowr bilood laba bilood saddex bilood breshar weyn inuu dadka soomaaliyeed ku hayana oo aan ahayn dadka soomaali galbeed degee soomaali weyn ah wuxuuna dareensiiyey dadaan dabcan waxanba la soconin oo dadka koonfurta sii hoose u badanna waa jireen laakiin gobollada waqooyi iyo gobollada dhexe iyo dalka soomaali galbeed iyo dadka ah dadkan kulaala xuduudda Itoobiya oo dhan ayaa xamaasada aad u qabay kolkuu noo sheegay oon aragnay inuu u dabacsan yahay arrintaa haddii taariikhda gaf ka yimaado waanu ku dafcinay waanu ku boorinay waxaanu nidhi wadaniyadaadii inaad hiiro watani aho qowmi aad noqoto waxaa ka dhiban dalkaas inaad xorayso markaa saddex nin baanu ahay adigiyo aniga iyo nin maxamed ugaas cabdi la yidhaah iyo nin kaloon aan sheegayn waad fahamtay soomaa ayaama kadibna salaadiin iyo odayaal dhowr ah oo kooban oo aanu xogtaasiinay yaa u tegey inaanu anagu idin soo dafcinayaan la garanin baanu ku nidhi waxaan ka magan dhabayaa suldaan duulaan rafle golihii shacabka iyo xisbigii iyo dadkana markaa xisbi lama samaynine arrintu way gashay dadkii soomaaliyeed iyo xisbi xafiiskii b r o ga iyo wardalkii maa la xoreeyo yaa lagu wada hadaaqay sheekadii baa faafsay way faaf way xoogaysay markii dambe waa kii odaygu golaha shacabka geeyey kaasina waxa uu ahaa cabdillaahi xasan maxamuud oo iminka aa danjiraha soomaaliya u fadhiya magaalada qaahira ahaana
xogeyihii guud ee jabhadii xoreynta soomaalida galbeed ee w s l f. barnaamijkiina caawayntaas ayaannu ku soo gabagabaynaa tan iyo kulantideenna dambe, hadduu eber raalli ka noqdo sidaa iyo nabad gelyo.